fadlan hadaba intayna barnaamijka horoosii gali waxa ka codsanaynaa inaad subscribe tirado jaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad horow tiri ama aad samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan hadaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dhe jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina share gare waad ku mahadsan tahay bismillaah wabihi nasta'iinu calaa umuur dunyaa waddiin mudan ayaa iyo mar weynba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mahad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay nagu simay ee inoo suurtageliyey in xafladan ama munaasabadan bilicdasan ay noo qabsoonto caawa oo bishu ay tahay 9/11/2019 dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magaca guddida maxamuud axmed cali waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waynu gudageli doonaa insha allah hawsheenii ama arrinka aynu isugu nimcaawa sidii inoo caadada ahaydna waxaynu ku furan doonaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhriyo haddii aan laydhaah xuseen baa sheekh xuseen kusoo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم الهي نوقف عايدا قرانك دي ميل اسكويما تكلو هي فيعتين دعاء لو فرت لكن ادي قر وانا جعل القران لو فرو ما شاء الله الهي نوقف بنانتين بك صدق الله العظيم جزاك الله خير شيخ حسين وحان كسو دوين دونا وهذا الخوبان إنا أوران دورا مصطفى إسماعيل أحمد مصطفى كندي وآه كم إذا هل بورياشا محمد أحمد علي سودو مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على سيدنا نبينا محمد ماركو هوري mahad balaaran oo la soo koobin karin baan dhammaan tiin idin soo jeedinayaa sida sharafta leh ee dowladda soo qabashay xafladan xafladan maxamuud axmed cali dee sadka u haysaan in badan baan soo wadi hawshan guddiyadeedu way soo kala bedelayeen waxa bilaabay deeq maxamed faarax waxa ku xigay guddoomiye xuseen intii kale la shaqaynaysayna hawsha way la wadoon marka umadu marka ay doonayso inay wax qabato wax qabadku wuxuu ku fiican yahay in tiim wada shaqeynaya ay hawsha wadaan si ay ujeedada ay leeyihiin ay horliyaan anaga wax qabadkii buu ku koobnaa iskuulka yaran ee aan ka soo baxnay inaan dib u xasuusano oo aan ilaa maxaad baad samayn kartaa oo qaban kartaa marka intii tamartayadii awooday ahayd oon u qabanay wax yar qabanay oon badnay oo intii la doonayaa lahayn waanu wadnaa insha allah hawshiisana waan wadaynaa ilaa inta aan ka gaarsiinayno halkii aan doonaynay weliba xataa waxaan ku fikirayna inaan jaamacad sameyno imin ilaahaygaaanay ilaahayn oo aqbala arrintaasna wuxuu maad ii sheegayaa ibnaadanku waxaad aragteen abuurka tamarta uu leeyahay iyo wuxuu dhisa dunduwada inta ay leegtahay uu sameeyo ibnaadankuna kartida ay leeyihiin ilaahay baa qur-aankiisa ku karaameeyey waad ogtihiin halkii ay kartay taagan yihiin iyo waxay qabtaan iyo nolosha halkii kaga taagan yihiin marka markii inaga dalkeennu aynu kusoo noqonay dalkii burburkii uu dhacay waad ogtihiin dadkii soomaalilan inay yihiin dad karti badan oo aqoon leh oo xirfad leh halka ay iska soo qaadeen dhulka yaalleen dalkeennu u burburay wax badan bay qabsadeen maanta wadi halkii waxay noolisan horumarka aynu gaalnaan waad aragtaan dadkuna iyaga shacabka soomaalilan baa qabsaday wax xukuumadii kala dambeeyey iyadoona waxba doonayna halka ka idhaahdo laakiin xukuumadii wax noo qabatay habeen aatay ma jirto ummaddu waxay u baahan tahay inay isku tashato haddii la isku tashado qof waliba wixii kartidsa u qaban kara qabso waxa weeye waa wax wanaagsan midna waxaan leeyahay ummaddu qabiilka khalad bay ka aragtaa haddii maanta qabiil isku tago oo malacamad sameeyo oo dhaad malacamadaasaan samaynaynaa waa wanaag iyo sharaf laakiin markuu qabiilku wax khaldan loo isticmaalayo ayuu baa qabiilku yahay waxaan leeyahay maanta iyo britaba farxad waxa noo ah
إن الحوشن سيودنا أن سيود جماعة الحياة الرئيس مال لنا ولكن قرسيني وحوي كرتيدا ديهين أتضوح إلى ذلك فتن كرتيبه أنا ما قبل ذلك كرتيب ديهين وايو سيرو بالكسب يوني مانت 1991 إما ك مانت وودك هنا وين تسيب بسمه مركا كرتيدا يوح قبل كين هكا أنا كودنا أنا سكوت بلانو أنا وحد قبلنا سكوت كيجا لوح ما يروح السيارة وحرم شيء لبا حضور الله مهمة لو بيجي من المارك عبد الصمد أفخرف يوم غرابيت وحرم شيء لوين يعني وين ما دني لعند المارك شيء من سوبوستين يعني واحد كتوس الساعة دني ماذا هي ولاية إن هذا بعيدي هنا أي واحد إيمانيا أي كتوس الساعة واحد كمان إذا لست كتيمين سبسة بحمد نور شفير واحد كتيمين سبيان دياسي مركب آدي عدد ما تدين ليس بالله أنا نمد ملية حفلتك استوى الله قبته وإنه لقينا يدني مدي نكر مقالمه هذا يوم غير كله كمان نسخ بسنو هدي سكول بس يو إنه ودرسه هدي من عمله بس يو إنه ودرسه هدي تركي نحن حكم نحن وضع بسنو مهما دوا حوي يوم وحيران كله تاسو حق الحكام سليمه لكن تا ولقينا يكرم مدي يشرفتنا دي بسوع لنسا دقال بضل ما إنه مصر صلاة واحد بضل ما أتلا إنه من فيشنانو إسكول مدينة دني مدينة واحد والله أنا كبر غني دي جنوا المرون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ثم هالسنة مصطفى إسماعيل غالية هذا الواحد لاوي لبدي قدوم يم دقة محمد فرح يم قدوم حسين إبراهيم عسكر أورنتي دعوة هاي نور بستي يعني سياس كاين أو قبل هذا يلا أنا هوش عصي وحلا وحنا عطوا هنا شيءنا وحبضن بي صوص ميسي أكمل كيف نوص ميسي إلا حتى إذا نوخس نشيا وح كوحي حسين إبراهيم أسكب أورنتي أنا هكذا كم كلمين كله وح وقبسي إسكون كين تو قدومي أنا وها حتى بس ولا صاروا لا بريست بونكي هذه أدوية سيستم الله يرحمه مهندسين مصطفى إسماعيل صاحب خي مصطفى وهو مهندس خي أنتي بيجنت تيسول كمحمد أفن علي وحنا النهار كانوا بقى مهندس خي تدوينها كلا إيران سول خاص بيجنت شرين تعاون الصور شرفي نو يمي وحوي الصوع عميري وحنا لا هي إلى هي مساك حسنات خي يوم كتره أرني كنا يوضنا وأهن صدقة رجالي وحوي مدينة عفريت دونتا خلدي نيا دون كي نبا إلى هنا وح كبري يا إنه سدى إنه وضع شعر وحي إنه وضع معي إن شاء الله وح نقصو دوين دونا قدومي هي وجوه ريي يا عمي يا رنو دكسي محمد أحمد علي قروح دي وجوه ريسي يا شرفتي وجوه ريسي وقصة ما يصير وأوراش شيء ده محمد فرح ده قبور السلام عليكم تعطروا عيون الصالة يا رمالتي رضي الضمر بملي مغي يا طرب دور الله يقوب عينا دوينة بعد ما تسنتي دمانتي محمود عبد العلي قر لي دي شيخي لكما دمانا طب الطايمة كواحدة رتين لكسي ديرية تيفيقة طب دلو محمود عبد العلي صمي ستاي يقوب هرقي سبق ديدا أنا والله ما شاء الله طلع أدوين أكسوية ذاتك أنه سكون كوضا ديساينو قدوني يا حسين أدو نو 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 ما عارتي نو نو شلاي هذا في نو قفايا يا أدو نو شلاي وعن رتيني يا قدوية بسوبة الله مقعابة ونعاوة أدو مغرب دوتان وعن رتيني أنا الله شقينو وحكروني هذا قرماني كل أنتي بالمستفى كردني مبارك نوب تاني هذا ضوء إذا ضميان وإذا هتسنتين ما هتسنت قدوميه غراء محمد عبد العلي بيغا محمد فرح وحانا مرنا بالليلة وكريم قدد قدوميه شب الله مقعابي حسين بن راي نسكره قدوميه مكا وقت كان حاضر كآها قدوميه كريم نايو هيد مشتاق أحمد طالب ويادنا رنتي
أحيد مشين كي نولي لأن تيدنا فنتي وحبتنا يعني نوقف قبصومين قبصومين وحان هلك كحو السياء لن آد نوقق عليا يحبلا آد نوقق عليا وكسو كان مقالة هرقيسة قد ده هرقيسة كاملة دادال كودة مال مرق يمس كحبا أمرنا بحكرم ووالكي أماتيكي أحمد علي نور ولا شيء ابتسام إبراهيم يا ولا شيء من عصير. عالوهم من قيني وإن رفق يا قبط لكن سي قلوب تيار أيك حدين رنتي. إن بدنا كروان عاوي نلتش وقنا نيوسف تكين باتك تيجنا. ويلنا آد ما حصل وحان دوني إن هالكم ميركسيو من آد نوقي نوي. ومدى صوماليات افكار صوماليات كهر شورا معي صوماليات ودنا كهر سن تاريخ دودة ولنا وذكرن دونتان وقراء ووري وهل جماع ومجاهد ومن أن هناك بسو كوبي كري تاريخ دي سادية عن سرعة صفية ومحمد باشا حاتي حسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبلو يا المبا ير يوين ده يدقو يدق الحافة. شرف عويد هاي إن كسو قيم قرو حفلة بركوتشوك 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 يعني بركوتشوك وحويي حفلة مهمة ووحلة تابن كرو ومعنى له ومجده وحال كرمو يحو كرمو سلقة قهيصة ويي وحال كيو قوضي سياسة معها وها يدوبان معها وحفلة أقوليت أرضيك صوب حدي دوسي أي بغيريين وحبلية وحبلية إلى موالك وستين يلا باعتن سندود كادي مانت ودوسي سريع محمود أحمد علي وفي يلا أنو حافظي وصوب رفعلي سلمار كانا عبور تيدو خصو بحي ويديان ايين او كويا لا برنبول قف خصو ملاكة كي مادة يا قف خصو خصي صغرا مدح يوم منشو سوكيين يا ششاي انتو ويسو مرينو سي مرينو ربضا بنعبيك مرين تربيقي سوود سنة أرد يسوع بهد الله إيشو وي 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 ديري سي هم كنوا وكحنوا سنعي and طيعين تالي حكومة يوسف ردو حبرشة قويك مريت أي طيعين ومانت أرضي دي كسو بحري تميركو ديري إنا يسيد دعوضان فرح مدى أي حفلة نتاخدها وحفلة كنتي ساقوة بركوتشوك مانت وحين وحبرشوك الله يبدأ أنها يمجد ماها محمود أحمد علي وقره إسكولة كويا لو وطنك عاصمة هرقيسة برعو عرقابو لاسعانو من أنتوي بوربي لو يعطو سنن تركوا وي ودتي عي وحياة هاي بسكولكو إنو لمن دقنو أقل كاين دقنو سيرا أين أوهاجا تشنو أين أوش أوشاقين أين أقبل عينو إن سكولة دينو أي أو سيرا أقرح بطانو كرسيقودة تاقدودة هنشيقودة البابدودة سبولة دهودة ديلركودة وحبا
ay isku sar jiraadaan sida caalamka. Waayo waxa weeyaan ardaygu markuu ka yimaado gurigooda goobta labaad ee maxay ku barbaaraya ee wax lagu baraya waa dugsiga weyn. Haddii dugsiga ishu ka halfogaato, ilmuhuna isagoo kala daadsan oo niyad xun oo haddii ay bahay ninka leeyahay maskaxdiisu aanay tolmoonin ayuu imanayaa. Iskuulku waa meesha labaad ee aqalka labaysa. Waa inuu nadaafad yeeshaa, waa inuu bidic yeeshaa, waa inuu soo jiidasho yeeshaa. Hadduu intaa waayo waa xabaal. Waa asturteen maxamuud axmed cali qulamaydaan asturin. Waxaa asturteen cawradii dugsiyada Soomaaliland oo dhan. In maxamuud axmed cali sidii uu ahaa dheerku sidii uu ahaa ee ugu daldaloolay ee ugu gaboobay waa kii maxamed siyaad waxa dhisay kolkii xabaalaha la dumiyey ee dhowr iyo sideedii la dhisayay. Tabtu ahaa iyo sidaad badisheen labadaba in laysa soo barbardhigo oo ummadda la tuso si meelaha kalena loogu dayo durban lagu dayey. Soomaalidu inta badan waxay iskaga dayataa waxa taban, laakiin qorshahan ama mashruucan dad badan baa isagoo xagga togan ah ku daynay oo hargeysan oo burcan oo meelo kale la ogay. Anigu iskuulkii sare ee Faarax Umar baa la mid ah oo tabtaasi deerkiisu u burcay anaa kasoo baxay dugsiga baa ku iskuulkaygii. Hadda hawshiisa la wadaa ayuu gudaha yimid oo kanaa keentay lix iyo labaatankii juun baa la wadaa oo sida saas oo kale u dayacmay. Marka waa wax wacan oo la isaga dayay. Waa tii la lahaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay marka naga hadlayay aad looga hadlay ee la lahaa qalinkaa wax suureeya qalinka saaxiib kar furan weeyey sunta fara kuhayntiisa weligaa hasii deyn. Waa inaynu ubadkeenna ugu talagalnaa meel ay wax ku bartaan oo qiimo leh oo u qaranta ereyga waxbarasho. Aad baan idinku mahadnaqayaa habliya inamo. Waa arrin cid walba ay u baahan tahay inay kaalin ka qaataan, kuwii ka soo baxay iyo kuwaan ka soo bixin ee ama ku ologa lahaa ama ereyada markaa xafada lagu qabaya jooga waa in lagu ballaariyaa qorshahaa la sii wadaa oo iskuulka loo gudbaa daaqadihiisa iyo gidaahadiisa iyo kuraastiisa iyo sabuuradihiisa iyo arkayfkiisa halka xogta loo dhigo iyo libreri yaroo ardaydu markaay firaaqada yihiin galaan oo ay wax ku akhriyaan buugaag loo diyaariya. Hawshuna baaxadeedina waa hawshii dowladda iyo qaranku qaban jiray, laakiin haddii qarankii iyo dowladdii ay dayaceen oo sideed labaatan sano kadib sideedaad sano waa wakti aada u ballaaran marka la eego xukuumadihii kala dambeeyey ay hakadeen dawaynu kaalintii ciidda fisabax lahaa. Haddii kale waa rajabayaa waan ku dheeraaday aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa halkaa dadaalka ka wada hawkarnimadiina iyo halkaankiina wada bulshada la kaashada ballaariya fidiya gudaha iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maxamed daashe xaaji xasan ilaahay akaagsa ay siiyo dardaarankaas iyo hadalkaa qiimaha leh nafartayna waanu qaadanaynaa. Dhiirkii kadib bay noo tahay runtii sharafna way noo tahay imaanshahaaga iyo kasoo qaybgalka xafladaad noogu timi. Waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jaleecayaa oo aan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo oo mid ama laba kelmadood oran doonta haddii aad la yidhaahdo walaashay Ikraam Biciid oo ka timi Denmark Copenhagen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamay reer UK ama reer London. Wallaahi aniga wax badan odhan kari maayo sababtoo ah tigir yaro cantiin aanu soo goosano maraan laba wax bikriga maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaystaa markasta jeclahaa inaan garabkiina taagnaado inaan sabor soomaaliga taageero buuxda inankii soomaaliga sida fiican ugu hadlaya baan iminkana rabaa ka fikray inaan caawo baro kelmad laqad kaliya anaga soo bixin waan isku dayaya waan talgaraya insha allah.
marka aad baan wallaahi isugu dayay inaan magaranaysaayay hawada aan idinka taageero taageero buuxda siiyo sababtoo ah waa inagu waxaynu ahayn qolooyinkii markii dee la dhaxay runtii intii dee bilowday gruubkan ama guddidan intii bilowday waxaynu ahayn kuwii maanaan ahayn iskuulka ka garaajuweyn garaya ama kuwii meel dhexe kaga jira laakiin kooxihii ugu wallaahi yareeraaye form one iyo form two iyo marayay baanu ahayn malaa kuwiina ugu waaweyn form three bay marayan baanu malayn intii dee hawshan bilowday marka way fiican tahay ina maaragtay ay ka bilaabaan oo generation kastaaba intuu gacanta iswada qabsado waa run sida inuu kaga dhawaajiyey iskuulladeena mid kastaba u foolxuya marka nimka inagu dalxiis u tagno aynu caruurahela geyno reerahela geyno inaad ku tiraahda ilmahaagi waad ka xishoonaysaa hooyo iskuulkaasaan dhigan jiray ama hooyo iskuulkaasaan dhigan jiray ama xafada waayo de wax adigoo ku kalsoon oo ku faraxsan oo maaragtay boqolkiiba boqol uu magaranaysaa hami weyn u haya aad ilmahaaga tusi karto ma aha waayo wixii way wada foolxun yihiin wixii way wada dayacan yihiin waa wada burbursan yihiin meelaha qaar sidii stetki markaynu qaxnay cididib umay eegin marka dalkeenna siduu inanku sheegay cid kale oo u maqan male dowladeennu weli waa magaranaysaa waxyaalo fara badan baa dowladeenna lagu qeexi karaa lagu sheegi karaa laakiin dowladu weli awood u haysa inay iskuulada dayac tirto oo dhan ma aha saas daraaddeed sida aynu guryaha iyo filooyinka qurquruxda badanba u dhisanay aynu waddankeenni hargeysta burco magaalo kastaba ee aada kuusoo jeedanaysa bixdeedu ayaa fiican inaynu iskuulladiina aynu inaguna dib u eegno aynu iskuulladeena si fiican u dayactirno inagunbaa u maqan cid kale u maqan male marka guddoomiyihii hore aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa deeqi dhiirigelin aad iyo aad u buuxdayna siin jirtay habeenii maalin khadkii nagala soo hadli jirtay xuseen sidoo kale waka dee inkastoo nidla soconka basaskeeda ku qaaday maasha allah wakaa baskeeda ku qaaday ilaa brister ba idin geeyey guddoomiyaha cusubna insha allah sidaas leeg waxaan rajaynayaana inaydaan qoladiini horena ay maaragtay sidii taageeradii boqolkiiba boqolaad halkii la taagnaataan anaguna dee wax kalama hayne hawada iyo maalimaalina mutumika soo goosano unbanu insha allah iyada wixii kale lacagta membership iyo waxaasna waanu insha allah garabkiinanu taaganay aada iyo aada iyo aad baad umahadsan tihiin reer london intiina kale ee xaflada nagala soo qayb gashana aada iyo aada iyo aad jasaakullaahu khayr baadleeyahay asalaamu calaykum waxaan ku xigsiin doonaa waan isagana laba kelmadood siinayaa khadar bii kusoo dhowo khadar waxaan umalayaa khadar ogu talagalay baarka waxa loogu talagalay buu yihi ingiriisidan
كويستوس كالوريتي تركي نحن ما لها خمسين تليس تاكسي هيا الله أبوك تلقى لها مرها إنك لك الفون أنا عليك اللي لو قلت لك شيء مجي إذا ده جروب كانوا آل بدر وكده بعيد ده كي برجي ده ما بيلاقي وح فرشنا بركي ده خلاص صار نقضي ده صوت الكاسة لما يسقولوا ها صوت الكاسة لا ده كشقيني أنت تمرتوا هاي كشقيني يقول جروب بيلاقي هديلا هاي را وحن إذا كم شهرين يوم هديلا هاي راينا سكوكين حلو طالع كون يكوا بهديلا هاي را ونبغى هاي دهوا ما تنسي وقت شو بودي راله هذا هذا بخير نهتي كل عاونا الله كان عليه سيق بعيلة كل زي هذا بتجي ما يعاون دفاع بيعيا وقت جينا للسوق يا بيعيا وسيب يعاون خبر ريتها وكده واتي ونوشة جروب كاير غير دمبة إما كيسان غامي رنتي وسود وين يا وانا محمدين ما وحن كل إكسيرة يا، وأي مثانة سونو قايان عبد الرزاق أحمد إبراهيم أمبassador فرف وكي يسمع كوبنهاجن كسر دوا عبد الرزاق. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أبغى مع سنتين هذا كوالا دبيو صاحبي محمد باشا يا دبي. مدى أورانا يا وحوي يا وحن وحن هو سمعنا يا وحوي يا هور إلهي يا الآخرين يا نو سيف ما برسنا أيام بيشنا نورانا يا تقول هذا فين هاي نو ما دام هاي لو شو نما أنت دلوا هاي نرشو دوا إسكيس فيه تلقي وحمرنا يا رايو كي تقول يا رايو متدير شوي وتك ما تقول مرة يا بيل تدكوا هاي كغيب قاعد كلام تقول ديسكا وأنا لوبي هي تلقفكو إنه كغير قاعدين تبوليسكا وتمدنا إنه كان جونا يورو وهاي تبضل إنه رشة هذه هرمك كاري وحوي يعني وحياة بالي هذا كوميونتي قاعد بعد تسبع سكون تكان مكان وحنا وحنا سوي شيء دي لها سدى سكون كم حمل على كوب لوني إن أنا كاسو كلي نكو كونانة إذا سكون كم حمل على كوب بلابين سكون له وصار كوب لابا عملنا قاعد بمرة شن داود يوم ذكره كوه سنة ويا برادير يعني نصوم على ويا مكان تسبع سكون تكان ويا من تهران الكورونا يا وحويان واحد مدة سدي لقنا واجي مركب وده كله كل عطوه عروت وهم أفق عروت على واحد عروت أتوانى شو كيف تيجي كده تهران ده نلا ما بقى فيه أو هرب بلوكا وانا سيبتراين حافظي خال مقاعد اللي يبتلي هو حيا بعض انتي انا قاعد وجع لسان هرجز عمر حافظ وهو يبيها كرين اذا اعطيك تشوف هيك عن اللي باح يقول يسميه يفتي إما قالوا حافظوا مقاعد ولا قبل دلي وحوي مقاعد على اللوب هي محمود هي بيجي وعلى اللوب هي يوم حال هذا إيه أحمد نجح رجع ما قرح بلا وهاي حدا ما هين حافظ اللي جوه إن هالكسب مقاعد ولا اللي جوه بتجرو أبين لو الداعي به وهاي ما كان عارف إنه ما هن دري عن تيجوا عيال إن هذا حافظ إنه حافظ ده كل شيء أنا إفتح حافظ ده لكن لما تل محمود هي مثلا يقول هذا أحمد نجح تل ما يقول حقوقنا محق أصلا تعرف ما كان البابية ما هي وقتی از دست فیچو گنا و حاوی نکسید، هنر بلو کرد تاریخ، تاریخ دنیا را ثابت. فر لندن نو حلیه های، و امروز که بعدا میگیم منو، داده او خروج باتی، خروج باتی، در خروج باتی مسافتی، این باتی مسافتی. راجع آسیا فرح موسی، کسرو دو آسیا. بسم الله، الحمد لله، امان. مروين كي من نياشبة قبلها يين مدى الله السلام يا سلام تسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كفر حد إلى مسوكو بكرو وايو حنا يا نقدت كي سكول كا لو بلعبي حد يا دت كي أكتر وعيسان متى وين تاريخ وين بيسكول كا أنا جاي مفديا و حد اسکول کسی و حال اسکول ولی با آن وحکت دیسای
waxaan lagu dhisay iska wax u qabso waxaan dhisay blaraf la guuleed ahaa afartan sanana wuu dhisan yahay waxaan aad aan had iyo jeer uga calool xumaadaa markaan arko afartan sano ka bacdi inay weli ardaydu cadceeda ay khudbada maamulaha ay ku dhegaystaan waxaan rajaynayaa guddida maanta qabsanaysa inay hawshooda ay ugu horreysiin doonaan in hool la dhiso ama in la dhowna la dhigo waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa inamadii iyo hablihii aasaasay guddoomiyihii ugu horreeyey oo iyadu aan fahamsanahay garaanayana marka hawl la bilaabo qofka hawsha guddidaa bilowday iyo guddoomiyaha bilaabay ayaa ugu howl badan guddida dhexe iyo guddida maanta la wareegaysaaba waxay aad bay u nasiib badan yihiin waayo waxay haystaan meel ay raacaan iyo meel ay ka bilaabaan iyo dal la shaqaynaya oo wanaagsan waxaa kale oo lagu celceliyey somalilan oo dhan iskuulladeedu way wada dayacan yihiin anigu waxaan ahay waxaan ka soo baxay hoose iyo dhexe gobolka awdal degmada boorame 2018 waxaan ku noqday iskuulkaydii hoose iyo kii dhexe iyo iskuullo badan oo kale oo aan soo maray iyo meeshii aan raadkaygo childhoodkaygii oo dhan aan maray ayaan soo wada maray waxaan arkay waxaan ku farxo iskuullada ku yaala awdal ama degmada magaalo madaxda boorame gindigoodoo dhan waxay u samaysnaayeen hub iskuul waxay lahaayeen deyrarkii iskuulladu fasax bay lahaayeen waxa joogay washmaankii oo stiil rushaynayay dhirtana beerayay marka waxaaumaynayaa inaanaynu wada somalilan wada odhanay aynu hargeysiyo barca ka hadalo maraha hargeyse markaad aragto absolutely waad maxaysaa ma moodayn sidiina caasimada laakiin arrintaa waxaan anugu u haystaa dowladda hoose maaha inaynu dowladda dhexe uun aynu had iyo jeer saarno culayska problemka oo dhan waxa weeyaan dowladda hoose ayaa u mas-uul ka ah waxbarashada caafimaadka wadooyinka layrarka markaa waxaan u malaynayaa in aynu nahay dadka caasimada degaa inay yihiin dad labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay jecel yihiin oo kolba kii lasoo hadal qaado un lala safto laakiin aan la jeclayn in wax loo sheego oo wax lala qabto aad baad u mahadsan tihiin aad baan inigu mahadnaqayaa waan inigu faanayaa guddidii hore guddida dhexe iyo guddida iman doontaba ilaahay ha idin karaameeyo iskuulkii waad u hiilisaan naftiinana waad u hiiliseen ardada soo baxaysana waad u hiiliseen laakiin mid kaliyaa doona inaan ku darsado waxaa jira waxyaalo dadka confuse ku rida marka waxaan jeclaan la caawa tahay inaynu caddeyno oo ah waxaan arkeeyey in la sameeyey foundation maxamuud axmed caliya oo faamiligii samaysteen iskuulladana ay ku caawin doonaan waxaan arkayay gruub kale oo iyaguna yidhi iskuulkaanu caawin karna marka innagu waxaynu nahay dadkii iskuulka u kacay kana soo baxay ujeedadeennu waxa weeyaan inaynu iskuulka iyo iskuulladii kale yaryar u dhowba aynu caawinayno waad mahadsantihiin hawaashay asma jaamac maxamed oo ah caawa la wareegi doonta xilka haddii alla yidhaahdo soo dhowo asma salaamu calaykum
يا وحن ذكر هذا عليا سيدا مر بنو بتاعتي إنه بس تقيم كشان محمد أحمد علي إن تالتي كان أنا وهو من الناس كل حاجة لما أنتي ودي ولما هذا عليا إن محمد أحمد علي نو حليا لما تنتي قدوميها الصباح ما قعدت oo isaguna runtii soo gaarsiiyay meel aad iyo aad u qiimo badan waa Xuseen Ibraahim Askar waxa kaloo soo dhaweynaya guddoomiye kuxigeenkii Mushtaq Axmed Taariib oo iyaduna ahaydba maskaxdii ka dambaysay Xuseen oo laantidaana wax badan qabsooneen runtii soo dhowa soo dhowaan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم نفضل عيال يمرموين لماتين واحد يقول سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عاوة فرحد ويبيه تهي إن أرضيدي أو يسكسكولك هين إعنو هاوشان صوت بلوني inay caawa soo gaadhay meel aan ku faani karno oo aan oran karno wax qiimo leh ay qabteen waxa kala farxadaya cidda aan caawa helkaya mikrofoonka ku wareejinaya inay ka mid tahay xubnihii mar walba garabkayga taagnaa shaqada ila waday ee ila shaqeynayay haday gacan noqoto iyo haday heel noqotoba run ahaantii Soomaalidu hore uma maamada farkeli foornado intii hawshan aan wadnay waxaan ku shaqeynaynay as a team ama group waayo haddii aan ula shaqeynayn waxba kuma hagaagayaan waxa dhacday inaan xaflad qabsanno xafladahaas waxa ka soo qayb galay dad aad u fara badan runtii dadkaas haddii aan group-kan ama hablahan ama inamada nagula jira aanay soo casumin noomay sura gashan qasatan hablaha oo aan filayo mar walba inay kaalinta koowaad ay ka qaataan marka waxaan caawa halkan uga mahadnaqayaa dhamaan in alaalay intii aan jagada gacanta ku hayay ila soo shaqeysay waxaan ugu balan qaadayaa inaan anuguna la soo shaqeeyo waxaan la shaqeeyo waxaan kaloo ku darsanayaa kolay maqdan de mahadnaqa waa inaan wada gaarsiiyaa dadkeena waxaan u mahadnaqayaa runtii haasteega oo caawa iyaduna fadhida oo mar walba oo aan hawsha aan iskuulka wado garabteega taagan asxaabteeda ii soo casuunta oo ay caawana fadhiyaan gruubka miiska u fadhiya waa ay ka mid yihiin aad iyo aad ugu mahadsantahay waayo haddii dowladda hoose ay kugu dalacdo waxba ku dhaqaaqi maayaan marka ruuxantii haddii laakiin kula shaqeyso shaqaduna way soconaysaa marka waxaan filayaa asmaay anigoo ka tegay haddana weli waxaan filayaa dowladda hoose waa iska horeyne marka aad iyo aad baan mahadsantahay dhammaantiin waxaan kaloo mahadnaqayaa Mushtaq oo runtii iyaduna intii hawshan aan wadnay guddoomiye ku xigeenay ahayd
mar walbana garabkayga taagnay oo hiliyo hooyada garab taagnay waxa lahayd mushaqaale aad iyo aad oo mahadsan tahay waxaan kaloo mahadnaqayaa Ikraam iyo Cabdisaaq oo mar walba nooga yimaada dabada aad iyo aad bay ku mahadsan tihiin Samson Qule oo aan ku faraxsanahay caawa inaad timid Jalla Cabdi Yasiin oo caawayada Shafiic nooga timid aad iyo aad baad dhammaantiin uga mahadsan tihiin waxaan kaloo isugu mahadnaqayaa Buraageela Maxamed Baashe Xaaj Xasan iyo asxaabteeda qaaliga Table 7 aad baa u soo raamintiin ku jiraa inaga oo ku wajinaya Mubaarak Bilfawda aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore ilaa imaka intii aan u hadlin guddoomiyuhu ahaa laakiin se durta wuu inaga isweydaarinay adugu sidaas ka fudud baad ku tumi guddoomiyihii inkalaab aan dii ku daadan aad baad mahadsantiin ilaahay waxaan idinka baryaya waynu u ducaynaynaaye inuu aakhiriya adduunka ba barakeeyo inuu ilaahay guuleeyo labada daaroodba insha allahu tacaala waxaan ilaahay uga baryaya walaashay Asma Jaamac Maxamed iyo abtigay Axmed Cali Nuur oo guddoomiye ku xigeen u ah Asma oo Hargeysa ku sugan oo isaguna ah ninka qura oo marka kulligeeya la ysku kaayo wada garo ninka la miisaanka ah xaqiiqadii ninkaas waa nin aanu xusno mar walba waa nin aanan ilaawi karin ilaahayna isagana ku qaawo fududeeyaa ku astro aad baa wada waa shahaado anaan kaa u soo shaqeeyeen guddoomiye Xuseen Ibraahim Askar shahaadooyinka la isu siiyaa si la isu qiimeeyo oo qaabka markay tahay waxaa ka weyn nuxurka iyo macnaha ka dambeeya waa uu isla dahaba hoo kale in qofka lagu maamuso shaqadii uu soo qabtay si qolyaha dambana ay halkaa uga sii ambaqaadaan oo ay ku dhiireen Ibraahim sifooyinkaas oo dhan buu leeyahay maxamed taashaxa xasan ilaahay